ورمان تمشي لا يسر ديجي مان ماي واقفر مان تا وروح عنا همبلي يوم وانت نام حشيه تيش لا يري تبى ما انت شوكته سيدان اوجدين كوي مدن بان قالوا انا يدين كوي مانا مدحوينو اما قرا برلوان كربح كل واقين مشرو وكل راح يستاهل صاحب شبكه ده انا قاعد تبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب تقاليد وحنين الجنة ديكو عفوا ما تخو ما أنت نتاب مقال كسنة وده أكو دعوة دكتور وقرين بقبل تجين سالو ما أنت أفر مقال حسن دعوي واحد ولا دبقيو سبسكرايب سر سوكر مقال كان لكريم ما استوايا سود وده سيد مقال سر كوس أركتين مقال كوه قاس ويهاي أرنتا كوس أفسن أخون سيجنسي قاتمك أي كم صوره هذا الشلة توا إسكي مشغول سنة بري بلش هذا وحكة سعود أفلياتو هنجباد إسكو هنجبايان تدري سو مال لنا إيه تدري قاتم سيدو كرتو فنان كوين إسال حسناك أي سو هبلي وحصو قرب بوست دير سعر هالجن وفنان ريسو مال لنا وحيلة ده هاي تقال كهدا يا سو لا وبلا بدنا تيك توك وعكس على سيدو كل هنجباديو وين كان ألوم على سليمان دير وين سو مال لنا أي واحد ولا يا قري وين قادنا سمك حسن تقالنا أقون سجان ما أقون inta ugu dhigay waxa soo dhaan adiga dabgeeyay dawladda Soomaaliya waxay aqoonsatay qaatum waxa uu aqoonsatay maamul rasmi ah oo lamida sida maamul goboleed kale sida Puntland oo kale Jubaland iyo Koonfur Galbeed waxyaabahaas markii la aqoonsaday Soomaaliland barnaamij sameeyeen dagaal sameeyeen oo waxay leeyihiin ma aqoonsan arintan fanaanka Ben Salaxsan wuxuu soo qor waxa uu dhahay waxaan u hanbaliyeynaa dhamaanba shacabweynaha reer SSC qaatum si guud madax iyo manjaba waxaan isimada dhaqanka iyo wax garadka maamulka SSC qaatum كودر دار ما إني أتكستان إسكو دومين تودا مين لو جسوا وجستان حكست أقابط كوا ملكي ده هذا جنان تكي وحن آد ياد وما هد علنا ولا لما هم مدح الدولة تفتح كسمار أي وجوه رأيو مدحينها يدو سارة يعني سارة حسنا وأني كسو جيدا راس عنوت أي كسو جيدا آد وسود دبي أخون سيان أوكي محاكينا إني إسكو هنجوا مرك حركة وعك دار دوان تدري سو مال لان وهم جباي قاتمو إسنامر كحسن الله تجار كرسمية إيمي كايو لعدورا dadkaas waxay aad ugu soo horjeedaan aqoon siyaasi sidoo kale dad kala toore qaatuma ayagana waxay u jawaabayaan dadkaasi kulay muqaalada hal mu falqeyd oo aan baxaya saar halgan oo fanaanada xataa waxay leedahay dagaalku inaa gaan la isaan muru baanaga ayay naga tirsataa muqaalada halka ka daari doomiga daawad kidi wixii ee raayay qaybta commentiga sida aan aragtaa in qaatuma la aqoonsado koobkaasha soo shubo muqaalada la daawo wixii raayay kaaga baxay qaybta commentiga nuu la wadaag wax la aqoonsaday oo jira haba yaraatay ma jira دولت الصومالية وح أي تاجر تسدي مركي هربا قدبك كوباد وح كحصن إن أي تاجر تي كأمدي وضيع الرقمات ك كرقم تجمد الله سبحانه شيء من بقولي تاجر سنت دافع وح لقى بدري مترت وح الصوبة سكر دمترة هربا دولت الصومالية وح يشرك تي إن أي سب بحدا وتاجر سنت هاي كأنا ذاك الصوب هاي وضيع الرقمات كي كرقنا تجمد الصوب هدافع مال الله مال يوصل ضع habayraatay ma jirto waligeed bal luqta inaga kala hadlaaday khaatimo wax gaar socota xaqiibay u socota wax la wax ka jira ma jira wax la aqoonsaday baan jirin runtu waxay tahay cidda wax aqoonsan karta diidina karta doonina karta waa Soomaaliya wax kastaana Soomaaliland bay ka go'aan iyo madaxweynaha talada dalka way hadafan Soomaaliya wax kaga xidhaniba ma jirto niman ka qira jabaanta proruushana kala noqonina iska waalan la yaacaya in bal meeshii la saanado calan baa la araya waa la aqoonsaday futu futu si baa la aqoonsaday futu si ali baa la aqoonsaday waxba kama jira waa allah wax aqoonsaday ma jirto عندو حق وسكرتة دي دي نكرتة دون نكرتة لاس عنا وضم الحبنامي دي ذو أي كل رنتي هو الصومالي ما الصومالي أكتر نشر تلاس عنا طلق الصومالي أنا دارك أكتر نشر يتو بيش عالم بكوكت هاي ده هن إيو وذا الشقين تن إيو وحن ويسك عاد دولة الصومالي واحد متشار ده ما عم بروح يا الصومالي كوه الله شنتي الصومالي هذا بابا ضي أي ولي متشار دولة الصومالي مركع عد ورا في الصومالي كوه الله شبا واجب بقى كسران عد كستوا في الصومالي كوه الله شبا إني جرب استأجته ويسود ويس وأي تاجر وفيسو لكن maamul goboleed madax banaan wax weeye sida Puntland iyo maamul goboleedada kale ee Jubaland iyo magaranaysa Soomaaliya ka jira ayaan waa qoonsanay khaatumo may oran meelaba meed ka maqlays ma jirto hadaba dadka dhulbahantay waa walwaalan ee meelaha maroola dilaa aqalbadu jaban tahay hadhagaysanina waxay fidinaya ee goriya waxaan la yaabanahay dadkan ilaa maanta ooyay ee qeylinaya ee khaatumo la aqoonsaday Soomaaliya aqoonsatay een shan qodob ayaa lagu sheegay meesha hortoodii looga sheegay ee ninkii ay madaxweynaha ku sheegayeen waxa loogu wacayo waa la yaabaysa bal ila dhigaysta fiidiyowga markaa wada jirka iyo sahaynta dalka waxay marti qaaday hoggaamiyaha maamulka meel gaarka ah okay hoggaamiyaha khaatumo la leeyahay ninkii dhammaan madaxweynaha la leeyahay waa madaxweynaha khaatumo waa maamul goboleedan baa waxa la leeyahay hoggaamiyaha SSC baa la leeyahay
وقام يكون حلب على قصو قدر تاسوا بهدل وين ويان وسه ويتني منك بالبانتي ماشي أنا ده مدحويني رئيس الوزراء يعيد ما شو كتير نمبر لقوا باللبنان أو يلا لقوا باللبنان برا وكيل ذي ملاك السعودة ني هرت واحد على قوس هلك قوس كم عضة هلك واحد كعذوني الله شقيرة يو ونو محي هاي تري وحي عبشوي يكود مركل لأجي بيش عالم كله الله الله يو العاونة يو الرقال السين يو لخاطير تلوها قاتشين ربك حنوصل يكون لو عمي لو دويني مو بهالك هيك بحضي لكن واحد قوسي أنا وهالك عك أركي مجرد حاشا ودود أض بايدي السلام يا دمانتي سيشر قرية كوبي اللي كيكنا طابت هو انت نام حاشا يا تيشا لا يريد تبا ما انت تشوكتا سيدان اوغي دين كوي مدن بان قلوانا دين كوي مانا يا أنيق وح مشين كيجو أنيق وح يسار هالجنة دهناي سيد بارما كله حلو لها لكن بارما خطب بصادرته سيد يدوم كران قرن كان ما أنت لا دورته محل صادرته محل صادرته خطب صادرته يا شعب صادرته شعب كصادرته وكمي يعني سويدني بندق فنادق كوكب تي مقالة أوك تاسوا عد عيدن كصومالي أنا أدوك تكتي وح على جوجل دليلي مركا حل عيدن كأنا وبحرين وحوي الموسيقى إن أدوك مركا هسي عد فن يو أرمت نعاس أدوك تكتي أريد تاس أديك سوق ولا مقطع دليلي أرت أرت إني رادا إني رابا توصل إلى شيء إن قرون كي لكن نبضا كوي دليلي وحي أول دليل يجو هسي أنا وانو كم ريت شركة سنة نبضا دليل ودد دونية قرن كنينة نتاقنان أول الدمية وبارلمان كسومالي لان ككوي هاي وحالينا عليها تاقن فنانة دوينة سهرة هلقن وانت بدن اللوغة بارتاي هاسها ودنية دا كانت ترسانايد مشاهدين تي اس انم مركورة سودة وفنان بلدرين كاغية مناسبة دمان تاعد كذلك باش السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورطة هون كيبل تي سي وريها انت انا داوانا سبوا السلامة يا ورطة مالين غالي يا ومالين إن هيدين مدن إن لحسو لحسوستو إن مالين تاني وحي وحي كتو سيسا تتكيدين تاي إن عناي ديالو ديمان تتكيدين تاي إن عناي محا هيدين لإلاوين أو أح نعمتي وحا لغو فردية إيا هالكا أتاقن تي ورايسي قادي ورايسانيسو أيهين كوي سورتقلي وايه هداني إيهو تشوغين إيهو ديمان تاني ما يتمادين marka de maalinka qiimo badan oo erey lagu soo koobi karo ma aha walaalkii waxay tahay de wax la xuso la xasuusto an anaguna de kamidnahay dadkii dalka u soo halgamay marka aniga waajibkana saaran waxa weyn mar walba inaan xusto in xasuusan way in hadal ka kaga dhamaadno xuskaasi madaxweynaha Soomaaliland uu hadlay waxa uu sheegay in wali dalku ku jira xaalad dagaal oo la dagaalamayo ciidamada ka dagaalamayo gobolka Sool arintaas halkee adigu saado aragtaa baliyo madaxweynaha talidiisa arintiisa de waa dagaal bidalku ku jira dalku culad buu ku jiraa ee waxa haydayaan culaduna ma aha eeg bargii faqashta la dagaalamay ma tideenu cid la taale waxa weeyaan kaanoon qaxootibeen ku jirnay waa la kala daadsana laakiin maanta dad kala daadsan ma nihin ee waxa yare ka dhacay halkan yare la isku haystaana wax qaranka irbad caaradeedkii yeeli kara ma aha laakiin culadu ma aha inta qoriga la sito walaada kala badan ba jira oo dad doonaya qarin kaniina aanu taagnaan oo la dumiyo oo baarlamaanka Soomaaliland ka kow yahay ayaa jira ma waxaad aragtay maxay haydayeen dhowr iyo 80 nin oo aamusan oo mid ama laba kaliya tii dunayda u nayaa oo mooda in ninkii walaa lagu fasaxa aniga wax mishinkaygu aniga wuxuu yeesaa halgan aanahay sidii baarlamaanka loo xidhi lahaa laakiin baarlamaanka dad ba soo doortay sidee u dumi karaan qarankan maanta loo doortay waxay soo doortay maxaa la soo doortay dad ba soo doortay shacab soo doortay shacabka soo doortay waa kuwi ay isweydiin marka lagu soo doorto waxa weeyaan waxbaad ku ololaysa bal nin xataa is dhageystay wuxuu ku ololeynay ma jirto ilaan waxaad ku ololaysaa inaad dadkaagi dib ugu noqoto inaad dadkaagi baahidoodi eegto inaad haday wax u baahan yihiin ama iskuul ama ceel ama wax u baahan yihiin ma waxaad arkay dad uu la saaray uu xukuumaday adduunyadan waxa weeyaan xukuumadu iyada midada daabkeeda haysa anuu madaxweyne Muuse wuxuu sugayaaban garan lahaa inuu baarlamaanka qufro si daahir riyaale ayaan doonayaa hadii kalana anagu waan saxiix baan soo qabanay wax la intaas oo kun oo saxiix baa la rabaa muwaadiniintii wax soo dooratay xaq Allahu akbar oo taalageeda muwaadiniintii wax soo dooratay haday saxiixaan in baarlamaanka la xiro oo baarlamaankaasi qarandubis yahay in saxiix in albaabka loo xiro in la handaraaran doonayaa sahra dadka si ku dhaliila waxay sheegeen dhawaan
bandhig faneed ku qabatay magaalada oog taas oo aad ciidanka Soomaaliland aad ugu tagtay een waxa lagu dhaliilay marka xil ciidanku aan u baahnayn bandhig iyo een waxa hooyaan muusig in aad ugu markaas aad fan iyo arimo noocaas aad la tagtay een arintaas adiga soo kula muuqataa dhalisha horta in yar oo dhalinyaraba tooshalay dhashay dalkan hees baa lagu xoreeyay in saad la socotaba een waxaan u maleynayaa in aad YouTube ka dib u gasho fiican oo halgankii dhirigelinta waa qaybta koobaad meel aan xabadu gaarin ayuu hadalku gaaraa meel aan maxay xabadu gaarin ayay dhirigelintu gaadaa marka anagu waxaan ognahay waxa la soo maray ee loo soo maray dalkan iyo dadkan soo mareen baan ognahay fanaaniinta yar ee dambiyada dadkan dambe ma oga nabad unbay ku dhashayeen nabad unbay ku barbaareen haddii shan jir ahayn wato 30 jir waxa laga yaabaa inaan dowlad 30 ka gaarin waa adu nabadan unbay ku barbaartood ku kortay oo wax ku baratay laakiin nabadan kuwii dhaliyay waxay u dhaliyeen iyagoo heesay anagoo noo kamid jirkan sanan nabadan dhalin tii unbaan aanu taaganay waayo waxaanu ognahay nabad la'aanta cawaaqib xumadeedaanu garanayna mana doonayna maatada eedi shalay qaxday iyo ubadkayagii ee dhalinyarada ee shalay qaxday inay dhib dambe mutaan dhib annaga ayay noogu filan tahay noloshayadii iyo iskuulladayadii jaamacadayagii iyo waxyaagii oo dhan albaabada u xidhnay san dalkan iyo dadkan u xorayn lahayn dalkan iyo dadkan waa la xoreeyay asalam baana xoreysay asalam nabad ay u nooshay huwantana waxa sheegay tii shalay yaryatay baa maanta joogta sidaan oog idin ku yimid unbaan garoona idin ku imanaya waxbaa ka warwayn ha u biqin shalayto wax lagu arkay baraha bulshada qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda gobolka Sool gaar ahaan hadan si gaar ah wax soo fiimo Yuusuf Qoje in garoonkii qofka binaadankii mabda' waa inuu yeesho waa inuu dhinac raaco markaas sheekada dumarka iyo waxa ay weydiin xaawali ma dhex galay bismillaahir rahmaanir rahiim بسم الله الرحمن الرحيم ساروا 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 هيسا وسا ساروا ساروا وماموثي قصوري ها سرعة سرعة بابا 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 ماموثي قصوري ما متوقع صاي مصبي هي وقال قال صب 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 ما متوقع صاي ما متوقع صاي ما متوقع صاي ما متوقع صاي بب بب موسوعد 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 يا ديار ابو فيا وزارات روب تقول سماليات وصير كريم أبوي أحن على كل شيء وحالينا هاي أبل وهو جوز في أنا في الوالد جوز لي وحالينا بسر ولا دم غسول إذا سي عاصمة بريغول خاتم استد وحالينا بسر ولا وحال أنا بيرونا عيون أنا كذا قوانا الحرين في سماليا وحالينا سوني ولا أبل أبل ما لا اعترافي وما لا اعتراف شنك تونا ما سوى ما يهرت وحي اعترافا oo jira oo madaxweynu ama golaha baarlamaanka dhexe ku dhawaaqeen ma jiro waa ku raaxaysaa saaxiib jabkooda aniga jabiye qabkooda ka waran qaabkooda kuma ma haystaa halkooda gobol ka waran haddii aan dhaho waa khalad weyn haddii aad rabteen maamul goboleed horta hal dhaamaj baa idin ku ridaya dadna ictiraaf buu raadinayaa dadna wuxuu dabaaldegayaa
maamul goboleed waxaan arkay dad istaatiya soo dhigaya hambaliyo qor caaradii baa wax ku heesheen hambaliyo walaah waxaan mid ah falastiin oo la xoreeyay inaa leela warso gumeystayaal baynu ahayn talabaad kale hadii aad ixtiraaf raftaan waa inaad timaadaan somaliland baa idin siinaysa maamul goboleed wadanka jamhuuriyadda somaliland ayaa maamul goboleed idin siinaya waa hadii aad raftaan urur ka tirsan baa ahayd haddana waa tiin mana ogolaanayno maamul goboleeda sheegaysaane anagu ma ogolaanayno in laas aanood ay cid kale hoos tagto umaana ogolaanayno anagu xasan sheekh maxamed markuu dooranayo ama soo saarayo gobol yar oo kale oo daarood ah xasan sheekh maxamuud wuu inaga caqli badan yahay dal xoreeye dal xoreeye maanta inaga isaga inaga isaga inaga caqli badan maamul goboleedyada soomaaliya ka dhisan waa la yaqaanaa saddex waahwiye markay doorashada gashasho la codaynayo ayay codeeyaan labana waa daarood marku xasan sheekh maxamuud isaga oo madaxweyne ah uu ictiraafayo sool oo keliya oo magaalo keliya ah dema waalna xitaa codka waa laga helaya markuu la tartamayo farmaajo midda kale mid kale ayaan kaa dhaadhicin karaa aniga farmaaja haysta oo ictiraaf baa la siinayaa farmaaja haysta oo maamul goboleed baa la siinayaa waan kaa qorayaa laakiin xasan sheekh maxamuud baa haysta oo ictiraaf baa la siinayaa walaal waxaan qorayo oo asmaxa ma leh taana caddeynkeeda a waan ku siinayaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga caddeymo waaweyn inaan la aqoonsan inay weli soomaaliya ka tirsan yihiin inaana war maanta meesha laga saro dhigiyey maan maayo waa kuri maanta war waxaan leh hambaliyo oo maamulka ssc khaatimo aqoontiisa aad iyo aad baan u faraxsanahay aadee waxaan leh isi bugta ku bikacaso fidiyogan shergareeya dhammaan ssc khaatimo faxadeen maanta labasa koobi karo dad baa iyagoo taagtaagan dushooda aqoonsi lagu qaatay ma fahamtay adeer maca waxaan leeyahay rag baa u godgalay kan baan gurgadka u galay oo ka dameeyay inay maanta heerka maanta la taagan yahay ay gaadho waxaan leeyahay dowladda soomaaliya aad bay u mahadsanyihin maadaama ay maamulka ssc khaatimo aqoonsadeen hambali baa leeyahay farxadda iga dambadatay hadalkooda gargafaya aad iyo aad baan u salaaya fidiyogan.